maxaa la yiraahdaa boorama wax laga qabto ordad iyo dabagalna markaasi loo soo diro taa waxaan u leeyahay sanadka dhamaaday bilna xisaab xilkeedii lama hayo bil kaliya xisaab xilkeedii lama hayo taas waxa ku tusaysaa heerka uu gaaray musuqmaasuqa heerka uu gaaray musuqmaasuqa ayay ku tusaysaa waxyaabaha waxa markaasi noo dheer in xildhibaankii maxaa la yiraahdaa ka hadla musuqmaasuqa iyo corruptionkana xeer ilaalinta laga soo dacweeyo oo maxaa la yidhaahdaa sharciyadii iyo maxaa la yidhaahdaa qawaaniintii u taalay dowladaha hooseba laga tallaabsadona runtii iyadna waxa weyaan waa qodob noo dheer marka waxaanu leenahay degmada maxaa la yidhaahdaa buurama runtii waa degmo hawrogaadiye baan leenahay sanadka cusub een anagu joogno waayo annaga ka markhaatiya wax qabadka noo suuragalay iyo waxaana noo suuragelin annagay bulshadu noo soo dooratay waxaad arkaysaa maanta waxyaabaha ay lagu soo bandhigay dowladda hoose invitationkeega waxaa la ku qornaa 12 bisha in la qoro oo bishii koowaad uu dhaco maantana waa 18 macnaa dib u dhacay wuxuu ku tusayaa sidaan ummadda aan uga dambeyno iyo ceebaan leenahay invitationka aan bixinay ayaa u daliila badan baanu xeerinaynaa oo waxyaabo badan baanu eegaynaa laakiin waxa isqabali waxa weeyaan baasha sabti ku qorsan tahay hoggaanka dowladda hoose cidda hogaaminaysa imika ninka ugu sarreeyaay sidaa u fikirayo iyo sidaan u fikirayna way kala duwan tahay runahaanta bulshada waa tastaanana u sheegaya waxaa la doonayaa annako rag maxaan ku dhahay iminka ah dhallinyar iyo dumar rag iyo dumarba sidii positifeka u fikirayno akademiya weliba oo jaamacada ka soo baxay oo waqtigii dee dhallinyar baan leeyahay caqligu uu taamka noqon yahay ku jiraa marka beenta in lanagu maaweeyo dowladda oo soo yidhaa hoggaankeedu waxaana runaantii ilmaha yar ee caruurtii aanu ku fikiri karin inuu dadka u sheego una dhaleedhaado maxaan ku dhahay saasaa soconaysa wardi ka daadee maal ma noqonaysa dayac qarnigaan ku jirnaayo qarnigii 18aad maa kii 17aad maa waa qarnigii 11aad wax ka dambeeyey cidde sidii loo xukumi lahaa waa nagu fikiraya inuu sidii maxaan ku dhahay waa iyo hore laysku xukumi jiray oo dadka been loo sheego oo leedhaado waxay waxaa sanqabanayna waxay waxaas dadka u sheegaynaa saasaan xukumaya waa maxil dhibaan dhaloo lasoo doortay ninka kule maxaan ku dhahay xeereelima ka dacweynaya bulshada iyo dowladda waxaan u sheegay khaasatan dowladda waxaan u sheegaa dhexe xil dhibaan lasoo doortay oo maxaan ku dhahay dembi faraag kula jirin dowliba si waxaa jirta weyada qofka loo leedhaado oo maxaan ku dhahay loo baadho maxil dhibaan iyo maayir isqabtay baa la odhan maayirka intuu xeeraanin degayay xeeraanin xitaa gobolka khaladaadka ay sameynaysa waxa weyaan inay warqada qabsato oo maayir ku dacweynaya xil dhibaanadiisa dema dhacaysa dema suurta galayso haday kala daa laiska kala dhex dhibaan dhulka oo kacaano dowladda hadday doonaysa inay maayir keliya maxaan ku dhahay talada ka qaadato de maayirku liidarka hogaankayagii weyaan ninkii nu hogaamin lahaa positifka nagu hogaamin lahaa weyaan run ahaantii xagaldaaca ku jirayna de xildhibaanadiiba kontrooli karin maamuli karin lahay oo adiga arkaya rag la daa oo maxaan ku dhahay siisa si ka badanoo fikiraya in been laysku maaweyno lahay xere lemasa caruurta kaa dacweynayna de caruurtii magaalada shiidaysa maaha xildhibaanadii wa xildhibaana waxa weeyaan si logica u fikirayo hadde magaalada isan ka daa ma wax caqliga galay waxna maaha aad ku fikiraysaay de haddii loo dhac korkaa jihada saxe raydka xaggii directionkii saxa loo dhaqaaqo hadduu isna dhaarisha kala u dhaqaaqo de wax wadaysa maaha marka annagu imika waxaan maqalay waxa la sameeyey sanadkii dhannaa waxqabadkiisiibaa dowladda se lagaga sheekeynay anu moogi cid noo sheegtana xidhibaanadii waa kuwan dhammaanteed cid alla cid u sheegtayna ma jirta danyaro isagoo duu sheegtay maxaan ku dhahay dadkii magaalada waa waxa lagu yidhi intuu la dhanteed loo sameeyey waxaan qabanaynaa ho markii magaalada de horumar aan wax magaal yaan ogeyn ba maxaan ku dhahay horumar la sameeyo oo haddaan been laysku sheegayn dee waxyaaba hera laga qabtay ha aan ka tashanno war maxaa jira sidee wax u jiraan anu maayir mayi umana sharaxnayo maayirna inaan noqdana diyaar mayi laakiin sida xildhibaan waxaan lahay maxaa sharaf leh oo kartideedina leh de dadka beenta laga daayo sidii saxe hantidoodan la urunayo cashuurta wax saxa loogu bixiyaan anagu leeda meel saxa ku baxa hantida dowladda hoose ee dadka laga soo ururiyaay ayayna boob iyo musuq maasuq iyo in la hanti boob oo weliba dadkana lagu fikiro sidii waayi hore loo fikiri jiray loogu sheekeeya sidii dad fikirayno aan wax kala garanaynin de dad dhan indhaliyo dhegalo maaha waa dad maxaan ku dhahay xildhibaanadu transparent iyo accountability bayyay ka sheekeynayaan isaguna wax kale yay ka sheegeen nimanka fulinta maxaan ku dhahay weliba ugu sarreeya fulinta ugu sarreysaay markaan waxaan leeyahay dowladda hoose haddii ay hesho hoggaan saxa insha allah wayna heli doontaa sidaana ma sihan doontii dadka buurama waxaan u sheegayaa iyo dadka maxaan ku dhahay degmadeeda.
هدوس خمسة جيجا بات كرت الدرجة ما ممكن هو جميل لها أو دي اللي جف فايدين لها قبل لها يا ده هالكار دي مركا وحويا أنا جو وحويا وإنه حلو شيء إن شعب هيجا إن إنه هو مركا كشقة إنه ما أنت أو تهاي محمد هذا بيش وصدي تمك بيش يكو بعد الله بدي يكون يعبر تمك وحن هالكار نسافر استي أنا جو إن محمد هذا كتر سن حبيبنا ده قلها دي كان كده مذا بورمة وحويا وحن كجا من حركي لنا صدرت أولا تاس أو سبب تهاي een fulinta aan dooraneen oo gacanta u taagne in xilka u dhiibanay anaga garashala aan inaga hayso oo aqoon hore u lahayn qofkaasi aanu gacanta u taagne nulina hoggaami oo maanta hormoodkii degmada noqo oo ku fashilmay maxan ku raaxda maamulkii degmada oo degmadii hareeray musuqmaasuq baahsan aanii jirin cid la xisaabtamaysa aanu ogolayna walaa gud joogta ah walaa maxan ku raaxda xil dhibaano aynoo qabsoon milaayihiin kan fadhiyadii aanu kala tashanayn in golaha deegaanka haba yaraatay wax heshiis oo la soo hordhigay ayna jirin aanu weydiinay su'aal uu noqday inanka creditalis waxaan leenahay bulshadiina soo dooratay waxa doonayna inaad nagu la xisaabtantiin ashuurta la idinka soo qaadayo halka ay marayso waxa loogu talagalay in degmada iyo dadka wax loogu qabto maanta waxa dhacday in maxaan ku raadaa shirkad lagu wareejiyay hantidii ummadda ka dhaxaysay ee dawladdu lahayd lagu wareejiyay shirkad bareefada taasoo dadkii shaqo kaga dhex samaysatay oo dib dadkii qashinkii laga qaadayay ahayd cashuurta waxay ku bixinayeen maanta dib qashinkii ay maxaan ku raaxdaa lacag ugu bixinayaan oo laga iibinayo ay degmadii hareeraysay xashiishku aanay qof lacag bixiyo mooyaane meel xashiish yeelanayna ka qaadaynin ayadii oo magaalada iskala baxday oo cid samaynaysa aanay jirin waxyaabihii ballanqaadadii aanu shalay ku ololeynaynay oo haba yaraatay cid noo fulisa aan laanahay waxaanu fariin u dirayaa sida xildhibaanada horeba sheegeen dowladda dhexe yaani iska indha tirin oo ana maxaan ku dhahay indhaha ka qabsanin waxa ka dhacay degmada Boormo ee Maqleysa waxa weeyaan golo dhalinyaro soo baxday golo aqoonyahan soo baxay wixii looga fadhiyay wax qabad ahaa ayay maxaan ku dhahdaa u taagan yihiin diyaarna u yihiin inay wax qabtaan aqaladna ayna qaadan karaynin anagu ogolaynay in la musuqmaasuqo degmada in maxaan ku dhahdaa wax qabadkeegii iyo horumarkeegiiba dib ku yimaada anagu ogolayn waxa jirtay fariin aan u dirnay bara saabka iyo maxaan ku dhahdaa dowladda dhaxaba wasaaradda arrimaha gudaha haba yaraatay aan saxiixo go'aankaas aan dhulka go'xoreynaya ee taasina wax aqal gala maaha go'aankan hal la joojiyaan lahay guddi baa jirta go'aanada guddi waxaa jira khilaafaad dowladda hoose leedahay guddi xil dhibaanada jira khilaafaadka waxaas dhan hal la wareejiyo sidaa darteed laakiin caburintan iyo go'aankan dhulka lagu xaqiijisanayo taa hal la joojiyo waxaan ku soo gabagabeynaya haddii dhowraha guud haddii dhowraha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan laamaha ku shaqeeya anigu waxaan si bareer ah ugu codsanayaa inuu soo dhaqsaa bal degmada Boor soo gaaro horena waanu nidhi imikana waa leenahay waxaan leenahay musuqmaasuq badan baa jira xisaab xil la'aan baa jirta golihii deegaanka waxa uu leeyahay xisaab xil bulay hal bil lama haya sida xildhibaan hore ku dhaajay hal bil oo golaha soo dhigo ma jirto waa lacagta ummadda laga soo guraa halkay ku baxdo ummadda shacabka laga soo doorto waa in la ogaada cidda mas-uulka ugu weyna waxa weyn waa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa uga mas-uul ummadda shacabka annagu wakiil baan u nahay runtaan u sheegnaa anagu inta dadaalkayga waan dadaalinaa laakiin waxaan leenahay cidda wax la xisaabtami karta waa dowladda dhex waxaan maanta halkan hayaa oo aan uga soo bandhigayaa waa go'aankii ama khilaafkii guddoomiyaha iyaga iyo guddoomiyaha xigeenka ka dhex dhacay wuxuu ku saabsanaa warqad aan hayaa waa warqad ka soo baxday go'aan fulineed cidda ku saxeexana warqadaas waa maayirka degmada Saleeman Xasan Xadi iyo Xasan Yuusuf Firaash oo ah maayirka xigeenka xogayaha maayirka xigeenku isaga wax saxeex ku leeyahay ma jirto waa warqadda la rabo in dhul shaqsi ama la isku haysto loo gudbiyo oo laguna xalaalayo go'aan fulineed go'aan fulineed wax laguma xalaalayo markay dadku isqabsadaan waxa lagu xalaalaynayaa waxay tahay in loo bandhigo guddida dowladda hoose khilaafaadka guddida xildhibaanada maxkamadaha in loo gudbiyo taa weeyaan talabaad ee la rabo iyadna go'aanada qaar ka mid a iyadan warqadoogaan hayo waxaa ka mid a in meelaha qaar wadooyina go'aan lagu soo saaray lana rabo in lagu sharciyeeyo laguna fuliyo taana marka waxaan ka digayaan bulshada uga digayaa oo weliba khaasatan aan lahay fulinteedaan u sheegayaa war waxaa ka diwaantooba go'aanka markas aad soo saaraysaan go'aan ay ummaddu inala ogtahay xildhibaanada inala ogyihiin guddida khilaafaadka inala ogyihiin cid kasta inala ogyihiin oo xukun cadaalada waana samaysaan.